ogayaha gobolka awdal asad abdi jaamac iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada buurame iyo bulshada qaybaheega kala duwan ayaa waxay si diiran u taageereen go'aankii labada aqalgole ay ku ansixiyeen go'aankii labada aqalgole wakiilada iyo guurtidu ay ku ansixiyeen in imaaraadka laga siiyo saldhig magaalada berbera ayaa iyagu arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen hambalyo u direynaa xildhibaanada labada gole ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka kooban 126-ka ah shalay codkii aqlabiyadda ahaa ee 144-ka xildhibaan ay ku meelmariyeen heshiiskii aynu la soo galnay imaaraadka runtii waxaan leeyahay heshiiskaas heshiis guul ah waxaan kan hambalyo uga dirayaa golayaasha bar maxaan ku leeyahay guurtida iyo golaha wakiilada oo shalay si wada jira u ansixiyay heshiiskii dowladda Soomaaliland ay la soo gashay iskutaga imaaraadka carabta oo saldhig military ka samaysanaya gobolka saaxil degmada berbera aada baan u soo dhoweynaynaa annaguna waxay odhan lahayn qolo weyba gaadhi leedahay qolona way waataa intaa qaylada wada qolyahani berbera ka qayliye yaanlan keeni le war annakaa xebeloo dejinayna imaaraadka iyo khaliijka iyo kuweydi cid walbe inaan maad aragta ka iclaamiyo ambaan halkan hambalyo uga jeediyo golayaasha guurtida iyo golayaasha baarlamaanka ee shalay toole cod aqlabiyada ku saxeexayeen maad aragtay ku codeeyay halkaasina ay ku noqotay maad aragtay wax la taaban karo halkan ugu soo jeedinayaa labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka ee shalay fadhigii weynaa ee madaxweynuhu khudbadda ka jeediyey ku ansixiyey go'aankoodii ay ku taageereen xukuumadda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Baara Xabiib, waxaan ahay indheer garadka Soomaaliland ee gobolka Awdal. Arinta saldhigga milatariga boqolkiiba boqol waan aysannahay, waayo horumar mooyaane wax dhibaato kale. Cabdilaahi Daahir, Wacays TV-ga caalamiga Saab, magaalada Buurama.